محكمة سرية قدوميها هذا حاج علي باليبا لو قدبيي قدوميها وحلا هي قدوميي هذيك وحلا قولي ورقد دلك قدومي لها كوشك دور شوين كي وحلا سوقي إلى ما شيغان دور شوين دور شوين كي تي صهرين لهايد حقنا ولا هاين وهاين هاد مدح بنان حكومة ما أنت شوكتها إن أنا كنت هلقي إن دلك دور شوين كقب صومان بس يصير من الله أي وقب صومان إن صومان دو شعدول الباوح يري واقي الحراي أفرنوا المدرة الحراي dad maanta la tiray inaadeerka aad ku tiray warqada inaadeerka igu dhiiba ninka cadaaladda ka eegaya dadka sugaya dawaamid aniga iga nacsisan kaas takala mucaaradkan la hadlaya mucaaradka waxaan leeyahay maanta xaaladna in lagu jiraa waa xaalad ficil u baahan aan hadal u baahnayn aqal imika waxa sheegtay in mucaaradka lagu baahan yahay ficil la yimaadaan waxa doonaysaa dalka in dhibaat ka dhaco dagaal ka dhaco rabshad ka dhaca ma ugu talin sadumiya waxaan ku talinayaa ka talinahay wanaagii sama talinayaa isku shuruweyn kaga talinayaa Soomaalidu waxay tahay geel khamiis lagu ma raaco doodnimada waa loo baahan yahay nabad waa loo baahan yahay mid walba waa loo baahan yahay hadii si hoggaanka qaranku leeyahay hadaan sidaan doono aydan dalka aan ka yeelin waxaan ku yeelin ninka shacabka ah ee wax doonaya laba markaa ugu soo raray waxaan doonayaa inaan dumiso dalka in badan baan ka dhagaadeeyay wixii Ciise Maxamuud Garoway ka diiday waxaan leeyahay war degdeg ah laga helayd ka helo nimanka hoggaanka mucaaradka haddana hay'adaha hoggaan degdeg ah war degdeg ah aydan bixinayn ay shacabka jawareerinina Aqil Cabdullaahi Cabdullaah Ismaaciil oo kamid ah bahda dhaqanka ee Soomaaliland waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland muddo dheer muranka ka taagnaa iyo sidoo kale go'aanka maalintii shalay ahayd komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare ay kaga dalbadeen inay soo kala horaysiiso doorashooyinka tay qabanayaan marka shirka jaad maanta waxaan u qabanayaa muhiimadiisu tahay xaaladii shalay kuushka ka dhawaatay kuushka doorashooyinkii wax laga sugeeyay inay maanta sheegaan doorashada doorashooyinkii tii soo horayn lahayd xaqna ay u lahayeen oo ahaayeen hay'ad madax bannaan waxaad moodaa xukuumadda maanta joogtaa inay isku cunaan duubto deetiri mana yeelin kartaa mana qaban kartaa marka taa aragtideeda aan ka qabaa waxa weeye way muuqataa maxkamadda sare gudoomiyaha aadan xaaj cali baa loo gudbiyay gudoomiyaha waxaan leeyahay gudoomiye adiga wax lagu dhiibay warqadii dalku ku dumi lahaa tii dalku ku dumi lahaa adiga lagu dhiibay aragtideeda waxaan ila tahayna xukuumadda maanta joogtaa inaanay ku talagelin dalka inuu doorashooyin ka qabsoomaan oo si silmiye loogu ay u qabsoomaan taa aragtida taas aan ka qabaa takala mucaaradkan la hadlaya mucaaradka waxaan leeyahay maanta xaaladna in lagu jiraa waa xaalad ficil u baahan aan hadal u baahnayn wax kale u baahnayn ficil u baahan Soomaalidu waxay tahay geel khamiis laguma raaco nimanka mucaaradka waxaan leeyahay haddii aan shaar kala baxayn oo waxaan ku yiri ummadda iyo bulshada ah hoggaaminaysaan ee mucaaradka ku hoggaaminaysaan aydan shaar kala baxayn oo aydan ku hoggaaminayn dadka ku dhibina maniga galaya xukuumadana waxaan leeyahay madaxweynaha ee qaranka uu ka yeenay waxaan leeyahay madaxweyne dalkan doorashada ku timi waxaan la doonayaa doorasho qabato dad tartamaysa iyo hadaan tartamayn waxaad moodaa inaad awoodii cunad duubtay oo gacantaada sharciga ku qaadatay shacabkii ku doortay aad xoog doonaysaa inaad ku haysato oo afduubto dee intay kula gaadhona waa la eegi doonaa Soomaalidu waxa jacdulal baa wuxuu yiri waagii la xiray afar nin oo ilmadeer ay xiray afar nin oo ilmadeer bay qabtay buu yiri nin way soo eedeeyey ninna kiisku ugu ogey ninna maxkamaddu u geeyey ninna jeelka afar nin oo ilmadeer aan dacdaad lagama eego dad maantana tiray inaadeerka aad ku tiray warqada inaadeerka igu dhiiba ninka cadaaladda ka eegaya dadka sugaya dawaamid aniga iga nacsisan kaas waxaan ku yiri sidaad jeceshahay iyo sidaad doonaysid iyo si hortiisa waxay noqonaysaa sidii lahay ka dhigo anigu soo waxaan ba jecelahay inaad taa doonaysid ay marto waxaad doonaysaa inaad dumiso dalka in badan baanu ka dhagaadeegaynay in badan baanu ka warwareegnay wixii Ciise Maxamuud Garoway ka diiday ee Cismaan Maxamuud ka diiday baad wadaa waxaan leeyahay war degdeg ah laga helayd ka helo nimanka hoggaanka mucaaradka haddana hay'adaha hoggaan degdeg ah war degdeg ah aydan bixinayn ay shacabka jawareerinina shacabka iyo dhibaatada ka daaya iyo dhalinyarada dadku raaciyad ha noqdo anigu taas maanta ku tala bixinayaa aqal imika waxa sheegtay in mucaaradka looga baahan yahay ficil la yimaadaan waxa doonaysaa dalka in dhibaato ka dhaco dagaal ka dhaco rabshad ka dhaca ma ugu talinaysaa dumiya
waxaan ku talinayaa ka talinay wanaagiisa ma talinay dadka suuway kaga talinayaa horta dowlad dadka dhawatan wanaagu dadkii oo dhan buu dayibay hadii se waxaan ku yiri cad iyo ama ku cunay ama ku ciiday ay noqonayso waxaan ku yiri ninku waxaad ka yeesheen waxaan u kaayeen laga ma yeelo dowladnimada waa loo baahan yahay nabad waa loo baahan yahay mid walba waa loo baahan yahay hadii se hoggaanka qaranku leeyahay haddii aan sidaan doono aydan lay dalka aan ka yeelin waxaan ku yiri ninka shacabka ah ee wax doonaya laba markaa ugu sooray inuu ka fariisto dalka oo u daayo inuu waxa uu doonayo kaga jawaabo marka anigu wax leeyahay jawaab sax ah idinka doonaya mucaaradka dadka ku gaabisan ah oo af ficil baan leeyahay anigu ficil kuma noqonaya ficil wax weeye la is hortaago la yahdo adeer sharci haddaad ku soo noqon weydo difaaraha inuu isla gelinna tu sharci ku soo noqon difaaraha isla geliyo waxaad ku eedaysay madaxweynaha inuu komishinka farageliyay oo warqada uu yiri ee igu dhiibay gudoomiyaha maxkamadda waxaas waa eedeyn madaxweynuhu waxa ficil meel ku sameeyay ma hayno adu maxaad ku cadeynaysaa wixii uu xaq u lahaa eeg hadduu maanta komishinku yiraahdo waa hay'ad madax banaane waxaanu haynaa xeerkii ururada doorashada lagu geliyay dadku way ku qanci lahaayeen haddii aadan waxaanu haynaa xeerkii lagu geliyay madaxtooyadana dadku way ku qanci lahaayeen marka la yiri labadaba laga kaxeeyey oo maxkamaddii shalay la isla hortaagnaa ee xirfoodhiin iyo xeer 13 iyo wax halka laga akhriyay bisa dib loogu soo celiyay maxaa aday kula tahay wariyay aniga waxay la tahay dee aragtidiisii unbuu ku meel mariyay kubishinka kubishinka hadda waad ogtahay oo shan xubnood sagaale kubishinku toddoba xubnood weeye siduu leeyahay markaa waxa weeye isagaa magacaaba laba xeerka u siiyey madaxweynaha qaar xusbiyada ku keena qaar kuwa guurtina sagaale isagaa magacaabado dee waxa ku yidhi guurta u keenta isagaa dee mandhetkiisale marka shantii xubnoodeeda wuu haystaa kowdhe marka waxaad moodaa ti uu aragtiy uu ka qabay inuu ku meel mariyay aniga aragtiyeedu waa saasay la tahay Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa. Wow, wasbirki suu fiican saaxiib. Wad ka heshay sama? Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.